xilli magaalada Muqdisho laga joojiyey mudaaharaad ay iclaamiyeen mucaaradka dalka ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulladda musharaxiinta dhexdhexaadka ah waxayna sheegeen in arrintaas ay ahayd mid aan loo baahnayn. Xubnahan oo shir ku yeeshtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in baajinta dibadbixii nabadeed ay tahay mid fursad lagu siinayo in ay iska sii joogto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waqtigoodu dhammaaday. Waxaa kulladda ay ku baaqeen shir degdeg ah oo ay isku imanayaan saamilayaasha siyaasadeed ee dalka si loogu arrinsado xaaladda siyaasadeed ee dalka, midda amni iyo midda arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan caddaynaynaa oo kulladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleennahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, maadaama aysan jirin cid yacni maanta leh ama waxbaan dilaynaa ama dhib baan geysanaynaa. Arrintaas aad iyo aad ayay kulladda murashaxiintu uga xun tahay. Sidaa daraaddeed waxay kulladdu ku baaqaysaa in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda ee dalku si loo jaangooyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddo-xileedkeedii dhammaaday muddada ay sii joogi karaan, oo iyagoo loo xalaalayo soo joogitaankooda muddo gaaban iyo in arrimaha doorashada laga gaaro xal degdeg ah si waddanka aysan ugu dhicinin iska horimaadkan iyo khilaafkan loo soo abjaro, oo xukunku ugu wareego si nabadgelyo ah. Marka waxaan rabnaa shir inaan ku baaqno, labadaas qodobna ay noqdaan in looga hadlo: xadidida xukuumadda sharci muddadeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisii dhammaaday ay soo sii joogi karaan oo xukunka ku soo joogi karaan, iyo in doorasho xor oo xalaala oo la wada ogol ah oo la aqbali karo ay ku dhacdo muddo gaaban. Iyaduna madaxda dowladda waxaa leenahay dadka quraan dhurwaaga ay ku akhrinaya ama dalaal ha ahaado ama la taliya ahaade looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaalixda iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto, waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kulladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo sababta aanu leenahay hala ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ah, maadaama ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo. Ma diidano kudladdu in saamilayda ay wax ka dhahaan arrimaha masiiriga ee dalka, hadday dowlad goboleed tahay, hadday mucaarad iyo muxaafid tahay, iyo hadday tahay xukuumadda waqtigeedu dhacay, in la wada hadlo, wax meel laysla dhigo, ummaddan la badbaadiyo, dalkan la badbaadiyo, hore loo dhaqaaqo. Waa wax aan had iyo jeer diyaar u nahnay. Siyaasadda guud ee dalka haddaan ka hadalno, waxaa loo baahan yahay inaan u danayno ummaddeenna shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhibaataysan, ayagaa maanta u baahan gargaar. Cid ka fikirtaa ma leh, qof walba oo siyaasiya wuxuu ka fikiraa kursigiisa iyo danihiisa siyaasadeed, laakiin wax u daneeya islaanta caanaha ku gadaysa xaafadaha Tawfiiq ilaa Shangaani, dadka caseeyayaasha ah, dhallinyarada dhibaataysan, dadka aan guryaha lahayn, barakacayaasha, cid u daneynaysa ma leh. Waddankani qof walba inuu ka macaasho ayuu u yimid siyaasiyiinta Soomaalida. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.